haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka ah wadanka Britain Theresa May ayaa waxa ay sheegtay in wadanka Ingiriiska bilaabi doono nidaam rasmi ah kaasi oo uga baxayo midowga Yurub dabayaaqada bisha Maarso ee sanadka 2007. hadda kor ayaa waxa Theresa May laga hayaa inay tiri Britain kuma xadgudbi doonto qodobka kontonaad ee axdiga Lisbon ee midowga Yurub heshiiskaasi oo qeexaya in wadan kasta ugu badnaan 2 sano uu ku gaarayo inta uusan ka bixin 28 xubin ee midowga Yurub ka kooban yahay. haweeneyda ka ra'iisul wasaaraha wadanka Britain ayaa sheegtay inay faahfaahin dheer ka bixin doonto kadib markii ay khudbad ka jeediso xisbiga muxaafidka marka uu u furmo shirkiisa guud ee sanadlaha ah kaasi oo ka furmi doono magaalada Birmingham ee ku taala bartamaha England. mar haddii laga hor yimaado qodobka kontonaad ee heshiiska ayay sheegtay Theresa May inay u taalo inta soo hartay ee wadamada midowga Yurub inay go'aan ka gaaraan sida uu noqon doono nidaamka wada xaajoodka. aftidii dhacday 23 Juun ee sanadkan oo ay shacabka reer Britain uga baxayeen wadamada Yurub intooda kale waxa uu xambaarsanaa fariin waaqici ah taasi oo ay doonayeen in lagu xadido isku socodka dadka ee wadamada kale ee midowga Yurub uu ka kooban yahay. sharciga ayaa waxa uu leexinayaa xeerarka ka dhigaya qawaaniinta midowga Yurub kuwa sareeya waxa uuna ka mid yeelayaa sharciga wadanka Britain u yaala waxaana uu xaqiijinayaa in baarlamaanka Ingiriisku uu awood u yeelan karo in shuruucdani uu dhigo siday doonayaan. waxaa la filayaa in wasiirka arrimaha dibadda wadanka Britain oo ka bixitaanka Yurub ee UK uu khudbad ka jeedin doono golaha xisbiga muxaafidka waxaana xaqiijin doonaa inuusan waxba iska bedeli doonin xuquuqda shaqaalaha. Cabdirashiid Sheekh Maxamed wararka STN